adag ku fiicanina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. waxaa sharafiya inaan halkan ila joogto Dr. Jawaahir Daahir oo ah runtii qof aad noogu qiimo badan as a Somali, as a intellectuals. waad mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan arrimahan aan ka hadlayno anigii walaashay. Jawaahir, soo dhawow marka ugu horeyso. Ramadaan mubaarak. رمضان مبارك شيخ نور. وأنا آدي ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamijkan aan kala soo qayb galo. sharaf weyn bayna ii tahay runtii inaad igu casuuntay inaan maanta doodwadaagan aan wada sameyno insha Allah. Jawaahir, programkan waxaa la yiraahdaa Empower Somalia oo ama awoodsiinta ummadda Soomaaliyeed. ujeedada aan u sameynay waxa waaye ma aha wareysi, waa discussion aanu aniga adiga wada galayno. taa awgeed waxaan kuu sheegayaa inaad adigu leedahay barnaamijkan oo sidaa rabtid ka yeeli kartid, fikirkaaga xor u tahay. aad baa u mahadsantahay. marka waxaan ognahay Jawaahir in muddo ah inay jiraan Soomaaliya. mawduuca aan maanta rabno inaan ka hadalno waa dib u dhiska Soomaaliya iyo qaybta ay ku leeyihiin diaspora. ha noqoto aqoontii, ha noqoto dhaqaalihii, ha noqoto dhanka gargaarka aadamiga. saddex meel oo ay qayb weyn ka noqon karaan. marka maadaama aad adigu wax badanna ka qortay arrimahani ku dhex jirtay, ayaan rabaa in si guud ama maaragtay say kula tahay obstacleska iyo inaad ka hadashid fadlan. aad u mahadsantahay Sheekh Nuur. waxa weeyaan runtii mawduuc aad iyo aad muhiim u waaye, isla mar ahaantaasina waa mawduuc ballaaran way runtii aad iyo aad u ballaaran oo maanta adiga waxaan u malaynayaa halkan doodwadaaga aan ku yeelanayno cadaalad kuma samayn karto marka laga hadlayo yani qurbo joogta Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin runtii dib u dhiska wadanka. yani qurbo joogta Soomaaliyeed hadda tan waxa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan oo maaragtay qof inta Soomaaliya banaankiisa ku nool. intooda badanna waxay ku nool yihiin ama ha ahaato dadkii u soo qaxay wadamada jaarka ah ee dariska la ah Soomaaliya ama wadamadan kale ee reer galbeedka annaga hadda aan ku noolnahay. marka runtii waxa weeyaan